shacabka ku dhaqan magaalada Madooga ee xarunta deegaan baarlamaaneedka Lagdheer ee ismaamulka Garissa ayaa soo dhaweeyay maqalka idaacadda Star FM oo markale bulshada deegaankaas ay ku diirsadeen maadaama ay mudaha la isneyd balse hadday aad ugu faraxsan yihiin inay soo laabato. Magacaygu waa Cabdullaahi Dhaqan Cabdi. Idaacadda horta aad noo keenteen aad baan u soo dhaweynayna, waan ku faraxsanahay mudane naga maqneyd. Dareen badan baan dareemaynay. Adduunka lamaan socon, Kenya hadda nus baan ka ahayn. Hadda waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayna, waana idaacaddaanadi. Waa afjar, waxaana jooga magaalada Madogaasha. Idaacadda Star FM aad baan ebel ugu haysanay. Waan dhegaysan jirnay, wararkana waan kala socon jirnay. Inta waqtina mudane way naga maqneyd. Marka wax dhagoola ahaan baan noqonay, BBC kali baan dhegaysanaynay, siyaasadda iyo waxa ka jirana ma sheegana. Haddana hadday noo soo laabato waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa idaacad, waan dhegaysanaa. Waxaana jeclaan lahay inay xafiis inta ka furato oon helo xafiis u furan oon ka hadli karno wararkanaga iyo dhibaatadanada aan ka sheegan. Waxay ku dhib qabeen warbaahin la'aanta, waxayna hadda ku diirsadeen codka gobolka Waqooyi Bari. Alxamdulilah, bismillahi raxmaani raxiim, magacaygu waa Allaah Bishaar Bukuro Axmed. ninkiina limakiina hadda Star FM-na alxamdulilahi rabbil caalamiin hadda way furtay meel walba laga dhegaysanaa. Star FM meel walba laga dhegaysanaa ee naftigeeda maxaad baan ka sheeganaynaa. Marka hore intee yahu gabagabaan ku jirnay dad waxaa la dhegahla oo dhugla meel u socda meel kale ma kala garanayn. Star FM hadda hadaan helay nambarka baxoogo hadda dad duqad qoydi horaan ahoo nambarka durba ku sheeganaga baa ka baxsanay male aad baa iyaga naftooda maxaad ooga sheeganaynaa. مركز تلاج يكتاقو انت لهذا محمد بارود حسين ورباهين تيستا مدوغاشي.